wada tashiga ayaa wadanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho iyadoona warar soo baxay ay sheegayaan in qodobada qaar ee shirkaasi la isku mari laayahay madaxda maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna wal Jamaa ayaa ka soo horjeestay shirkaasi wada tashiga ay ka soconaya magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayay mashruuca biyo gelinta ee magaalada Hargeysa. Hay'ad ka shaqeysa cilmi baarista oo fadhigeedu yahay waddanka Sweden ayaa soo saartay tirada askarta ciidamada midowga Afrika ka geeriyooday howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka John Kerry ayaa ka sheegay magaalada London in loo baahan yahay in wadaxaajood lagu dhameeyo xaaladda waddanka Syria. Daawadeelintaasi waxay ahayd qaar ka mid ah qodobadii wararkeena u diyaar garoobay wararkaasi warar kale waan goordho idin soo gudbiyaanay waa Cabdullaahi Axmed Nuur. warkii oo fidsan magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda shirka wada tashiga ee ayaha waddanka Soomaaliya kaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira waddanka wararka laga helayo shirkaasi ayaa sheegaya in shirka uu marayo meelo xasaasi ah qodobada qaarna la isku dhaafi laayahay iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan warar sheegaya in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay kabyi diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in caqabadaha ugu xoogga badan ee jira ay ka mid tahay doorka hoggaamineed ee dowladda waddanka Soomaaliya ee ku aadan 2016-ka iyadoona sidoo kale maamul goboleedyada qaar gaar ahaan maamulka Puntland oo halkaasi la yimid aragtiyo kale oo ka hor yimid wadahadallada ka soconaya magaalada Muqdisho. waxaana mar maamulka Puntland la sheegay intii shirku uu socday maanta inay ka baxeen shirkaasi inkastoo cadaadis badan ay kala kulmayaan beesha caalamka oo ku aadan sii socoshada iyo ka qaybgalka shirkaasi ilaa hadda ma jiro wax cad oo ka soo baxay shirkaasi waxaana xaaladdu ay tahay mid adag sida wararku ay sheegayaan iyadoona ilaa hadda la isku mari laayahay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta sanadka 2016-ka iyo hanaanka awood qaybsiga wixii warar ah oo ku soo kordha shirkaasi waxaa daawada ku daawo doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda madaxda maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna wal Jamaa ayaa ka soo horjeestay shirka wada tashiga ee ayaha waddanka Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho Maxamed Cabdiwali Tuxo ayaa warkan idu samreebi nooga soo diray gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa maantii shir jiraayid uu ku qabtay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka gobolada dhexe waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira shirka ayagsiga 2016-ka ee maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isagoona sheegay in shirkaasi ay isugu yimaadeen isla markaana ay ayahooda uga tashanayaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya balse waxa uu sheegay in maamul goboleedka gobolada dhexe shirkaasi ay ka soo horjeedaan isla markaana ay wataan dad wata dana gaara sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali hadaba isaga oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa goboleedka gobolada dhexe waxa ay soo saareen war saxaafadeedkan kow in shirka wada tashiga la sheegay in Soomaaliya loo qabanay uu ka mid noqdo dowlad goboleedka gobolada dhexe haddii aan laga qayb galin in aysan aqbali doonin natiijo kasta ee ka soo baxda labo in dowlad goboleedka gobolada dhexe aysan aqbali doonin xil kororsiga loo sameynayo ama ay samaysanayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta saddex waxaan aaminsannahay soona jeedinaynaa in dalka intiisa badan ay ka dhici karto doorasho xor ah qof iyo codkiisa lana dhammaystiri karo muddada ka harsan waqtiga afar waxaan beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed u caddaynaynaa in wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya ambassador Nicholas Kay uu qayb ka noqday dhibaatada soomaaliya uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha soomaaliya
waxaan ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu jabiyay dastuurkii dalka Soomaaliya ahaa in maamul goboleed kasta ay dhisan karaan laba gobol iyo wixii ka badan iyo in dadka goboladaasi degaa ay iyagu xaq u leeyihiin dhismaha maamulkooda dowladduna ay dusha ka eegto taasoo madaxweynuhu uu ku bedelay in shakhsiyaad uu si gaar ah u wato uu doonayo in uu maamul kasta uga dhigo madax si uu 2016 ugu soo baxo mar kale doorashada madaxtinimada dalka. Waxaan mar kale beesha caalamka iyo Soomaalida u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu gobollo nabad ah iskana xoreeyay Al-Shabaab uu ku hayo duulaan iyo guluf colaadeed, kuwii AMISOM ka horeysay Al-Shabaabna laga soo saarayo ciidamadii dowladda Soomaaliya si ay Al-Shabaab mar kale u qabsadaan, looguna muujiyo beesha caalamka in Soomaaliya ka nabadi ka jirin doorashona ka dhici karin. Shirkan maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ah mid looga arrinsanayo arrimo la xiriira higsiga 2016, balse maamulka gobollada dhexe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya beesha caalamka midowga Yurub ay meel uga dhaceen maamulka gobollada dhexe maadaama aan la siinin tixgelintii ay ku lahaayeen shirkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo, TV-ga Universal, Dhuusamareeb. Wararka kale ay noo soo direen wariyaasheennana waxaa ka mid ah munaasabadan lagu bixinayo shahaadooyinka ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Jabuuti ayaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxda kale ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, kumanaan ka tirsan ardayda dhigata ama wax ka barata jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti ayaa sanadkan ardayda ka qalin jabisay waxaa ka mid ahaa dhaqaatiirtii ugu horreysay ee ka soo baxday kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jabuuti. Madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maalgelinta ugu horreysa ay tahay in lagu sameeyo horumarinta dhinaca tacliinta iyo waxbarashada ardayda. Sidoo kale waxaa goobtaasi shahaadooyinkoodii loogu qaybiyey qaar ka mid a ardaydii sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Jabuuti. Ugu dambeyntii, safiirka Jayna ee dowladda Jabuuti Cabdalla Cabdulaahi Migil, oo waqtiga wasiirka caafimaadka ahaa isagu aasaasay kulliyaddan caafimaadka, ayaa wariyaasha u sheegay in caafimaadka dalkeenna takeentana weeyaan in asaaska kulliyaddan in caafimaadkeena maanta murahaygii ugu horreeyay in aan u joogno waxba yaraatee dadaal oon la hagranay dhammaan ahaantaya ma jirin baahayd in had sidii looga gudbi lahaa jaranjarada aadka u adkayd waqtigaasi, sababtoo ah dadkeegii maan hayn, in aqoonteedii cilmigeegii in maan haysan baahayd, waxay taasina keentay inaan dowladaha asxaabta aan nahay, isku aragtida aan nahay, aynu arkayno in iyagu ay ku guulaysteen xagga tababarka ee kalkaaliyaasha caafimaadka amba maxay ahayd dhakhaatiirta caafimaadkaba, kuwaas oon la yeelan heshiis oo noo asmaxay siday kulliyaddii noola dhisi lahaayeen ay kulliyaddaasi tu hirgasha oo tababar u samaysa ardaydii ugu horreysay ee u noqon lahayd tayada waxbarashana tu taya leh oo aan ku faani karno beritoole dhakhaatiirta soo baxday inay yihiin kuwo taya leh oo ka turjumaya baahida dadweynaha Jabuuti iyo baahida dadweynaha degmadaba ka turjumaya inay noqoto taabahayd inatano asmaxday bay keentay siyaasadayna waxay keenay maxay ahayd sal ay ku lahayd baahid in inta kuwaas shisheeyay dowladaha maxay asxaabta aanahay iyagu tababarka ay wadaan dhalintii reer Jabuuti iyaguna doktorka haydi iyaguna ay ka garab bartaan si beritoola mustaqbalku ay ula wareegaan ee kulliyadda caafimaadku u noqoto meel 100% dhakhtaradii reer Jabuuti macalinay ka yihiin laguna tababarayo kuwii cusbaad ilaahay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu furayay mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
مدعوينها سومالي لان ايا مانتا دقا حدقا مشروع عبية بلارنتا ايقيد ديبلي مدعوينها يوفتي هقامين ايو ايا وحا يكرمير كتاقين قوبتا ايا لان قلب كابية بلارنتا يولي بحالكا يكسو عطاهوشو او بيببكي لسو دقا الى لبا كيلومتر مشروعان ايا وحا اسكاكاشن ايا ميدوغا يوروبيا وليبا صندوقا هرمارنتا سومالي لان اللويقا نو اس دي اف يوكالادا بيها مقالادا هرقيسا intaas kadib madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabada abdu ballaaran oo loo qabtay bilowga mashruuca biyo ballaarinta magaalada hargeysa ee geedeble waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha xubna ka tirsan golahiisa wasiirada mas'uuliyiin ka socotay midowga yurub iyo waliba sanduuqa horumarinta loo yaqaan SDF iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyay mashruucaasi maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Ibrahim Siyaad Yunis. Mashruucaasi protocol caadi ku baxaysa ka maanta isku taagnay Washington kan iyo أفر عيو سوى الوقضية والهادة وقيدة دوغو والهادة عيوشة الوقضة وقيدة دوغو سوف ريو حلو وين أفر إلا كون إنشا والدي آي عمكتا غاية ومس دوما هاي كومو عزف سنة عدوك الاستعمارا وإلا كي قيدة لها الميسا مصور ريو بركت إيه كام بسوف وقيدة دوغو سمين ريو وحا كون جرا مشاريع سؤالا أو المركة لكا ديو مشروع عامل ويو جيس جيب تلكو شوية كون سوفتين مشروع بسبب ما في الحياة السيئة وكلمة أخيرا إن شاء الله أفرنا بشوكشن أن يكتبون وما أنت عيدة مشروع على سوى مشروع مدارة بيها سمت سوق على سدي مدارة الوقت اللي معها بيها سعة دارة تقولي كأحمد الله ورغم سمعي أنه بتدوي أو كنت تبني مطابعة يبدأ في حافظة مدارة كارسينة بيها تقولي الحمد الهيبي ورغم سمعي أنه مستوى كمانها اللي يسا سكول السوداني تبنينا مكتوب سكول إلى بكتبين ربع سمعين الله حافظة تعليبات وبورتا غير شوالي غير كسور جيدا رسمين غير بكتبين كل تخيوكا يدي كل تون يقوبو يمنا لو بكتبين رسمين الله dina akalana waxa yagna halkaasii hadal ka soo jeediyay xubnihii ka socday amidowga Yurub iyo waliba sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF the national development plan of Somaliland help the government to bring affordable water and safe water to as many people in all the regions of Somaliland. Water is life. Bio wa nonol. gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxaana uu tilmaamay ahamiyadda ay leedahay mashruucani. Dowladdu waxay isku hawshay sidii dalka u heli lahaa biyo dalka guud ahaan gaar ahaan caasimadda oo in gudaha uu ka socday mashruuca biyo ballaarinta ee aynu maanta joogno. waxaa ku baxaya mashruucan biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaaraya 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. waxaa kaloo jira mashruuc xubba weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutaanka Imaaraadka Carabta kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. waxaana rajaynayaa marka ay mashaadaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnay biyaha caasimada Hargeysa laga boosan doono. walaalayaal, biyuhu waa noloshii, waxayna leedahay muhiimad iyo mudnaan. anagoo taa fikirinaya waxaan isku dayanaynay tallaabo kasta oo dhibaatada laga bixi karo iyo cid kasta oo naga caawin karta inaanu la kaashanno. waxaan leeahay mahadii noo suurto gashay hawshan ballaadhan oo aad intihiina ku arkaysaan wixii waqti dhowna laga cabbi doono haddii lahay. mashruucan biyogelinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu noqonayaa wejigii labaad ee biyogelinta magaalada Hargeysa iyadoo ay ugu dambeysay waqtigii 1947-kii waddanka Shiinuhu uu ku sameeyey magaalada Hargeysa biyogelin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa. hay-ad ka shaqeysa cilmi baarista oo fadhigeedu yahay waddanka Sweden ayaa soo saartay tirada askarta ciidamada midowga Afrika kaga geeriyootay howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya.
هيدن او فدغودي هي ودنكا سويدن ايا شيكتاي انتريدا غود اي كو غيريوتاي هولغالكا اميسوم اي كسودا سوماليا تاني يا ماركي عيدامادا اميسوم اي سو غالين مغالادا مقدشا اي تاهاي اكون يا بقول عسكري او كاس او كاترسان عيدامادا ميدو افريكا اميسوم كواسي وانا كوجيرين عيدامادا كودينتا شيلالكا اي حانونادا كالي حاسا ييشاي كلي ايهين عيدامادا كو غيريودا اسكو هريماديدا يا قراخيدا بروفيسور باول ويليامز او كاترسان جامعادا عانكا اي جورج واشنطن ايا شيغا ان علمي بارستو اي تاهاي اميد ميزان لا اسلام ماركانا اميد واخ كو اولا وحانا او شيغا ان تيرادا لاغو قيهاي دراساتكن اي تاهاي ميد اد اوغو دو تيرادا ديمشدا عيدامدا ميدوغ افريكا اميسوم اي هولغلكودا سوماليا سنادكي 2011 كا ايا لا شيغا ان 94 اسكري لا ديلاي halka sanadkii 2012 ka la dilay 384 askari iyadoona 2014 kii la dilay 69 askari waxa la sheegay in marka guud ahaan la isku daray tirooyinkaas ay muujinayaan khasaaraha xoog leh ee gaaray ciidamada midowga Afrika AMISOM tirada ciidamada geeriyootay ee 1100 ka askari kuma jiraan kuwa dawladda Kenya ee ka wada waddanka Soomaaliya gaar ahaan gobolada Jubooyinka howlgalka lagu magacdaray Linda Nichi kaasi oo ciidamada dawladda Kenya ay bilaabeen sanadkii 2011 ka hay'adan la yiraahdo Sibri ayaa warbixinteeda waxa ay sheegaysaa in ay tiradan sidoo kale aysan ku jirin ciidamada waddanka Ethiopia ee kamid ka ah howlgalka AMISOM gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu maanta tababar u soo xiray 102 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo xiraaliyaal ka tirsan maxkamadaha Soomaaliland xamda Oktoobar ayaa warkani naga soo dirtay Hargeysa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xiray garsoorayaal iyo xiraaliyaal ka kala socday guud ahaan gobolada Soomaaliland kuwaasi oo tir ahaan ka koobnaa 120 waxaana tababarkani ku qaateen jaamacadda magaalada Hargeysa waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha reer hebel mitid maalin baa iman doonta waxa adduun ka raacay oo kafan kii adar kulahaa iyo kii walaal kulahaa kafan baa laga raacay war waxaan leeyahay cadaaladda in ku dadaal nin reer hebel raaci maayo nin reer hebel iilku u geli maayo waxaan ku shaqeynayna waa cadaal ilaahay baa cadaaladda inta dadaal karno aynu dadaalno khayrnimadan iska ilaalino cadaaladda aynu ku dadaalno nin kastaaba mas'uuliyad baa saaran aakhiriisa ha ilaasho gabagabadiina waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Xaaji Cali waxa maanta ii sharaf inaan ka soo qayb galo xafladan lagu siinayo shahaadooyinka in garsoorayaashi iyo xiraaliyaashi tababar ka dhameystay sida uu hormoodku idin sheegayna laba tababar buu ahaa marka midi wuxuu ahaa tababar socday 3 sano saddex sano socday midna wuxuu ahaa tobar socday 25 cisho marka ka saddex sano socday waxa ka qayb galay garsoorayaal iyo xeeraliyaal waxaan nambarkood ahaa 143 ay isugu jiraan waddanka oo dhana oo muddo Facebook hayo marba qayb ba galay kan kalena waxay ahaayeen tiradoodu 120 waxay laakiin isugu jireen garsoorayaal xeeraliyaal iyo booliis iyo shaqaalaha kale dadkan loo yaqaan koorasi sariiska ama kaaliyaasha sare ama gaarsiyaasha adu staffka hoose ee maxkamada anuu dadkii tababarka ka qayb galay baan ahaayee wax ka bixinayay macallimiinta ahaa runtii wuxuu ahaa tababar baaxad leh oo aad u ballaaran waanay ka faa'iideen garsoorayaashu guud ahaan marka laga hadlayo tababarkani wuxuu ahaa mid takhasus ah oo dewati la idin sheego dambiyada abaabulan dambiyada abaabulan buu ayaa la barayay dadka haday tahay burcadbadeeda haday tahay argagixisada haday tahay magaranka money laundering ka ama lacagaha illegal ka loo diro haday tahay human trafficking ka dadka la tahriibinayo la dhoofinayo haday tahay magaranka dambiyada kale abaabulan ee qorsheysan waayo dambigu marna waa dambi caadi ah si habaysan u dhaca marna waa dambi koox dhan yahay qorsheysay marka kaas u aha macallimiinta tababarka bixinaya badankooduna tababar caalami ah gabagabadii munaasabadaasina gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxa uu shahaadooyin gudoosiyay garsoorayaasha iyo xeerilaaliyaasha uu maanta tababarku soo xirmay xamda haaj Oktoobar telefishinka caalamiga ee Universal magaalada Hargeysa
wararka kale ay noo soo direen wariyaasheennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaaje ayaa soo gaaray dalka koonfur afrika jariida soomaalida ee dalka koonfur afrika safaaradda ganacsatada iyo dhammaan qeybaha bulshada soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey waxaana la filayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya farmaajo inuu kulan la qaato jariyada soomaalida daba dareenka dadkii soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ahaa sidan waxaan joogaa airport international airport tabo international airport south africa waxaan halkan caawa kusoo dhaweynay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya comar maxaa cabdulaahi farmaajo runtii meelo badan oo soomaaliyeed oo kala duwan oo si soomaalinimo ahaa loo soo dhaweeyey looguna qaabilay waana ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno isagoo uu dareemayaa farxadda iyo kalsoonida loo qabo waxaan loo soo dhaweyn si soomaaliya looma soo dhaweyna si qabiil ah looma soo dhaweyna si cid walba aad ayaa usoo dhaweynaynaa aadaan ugu faraxsannahay imaashaha uu noo imaaday shacuurteena aad ayay u kacsaneyd maadaama aan dhowr bilood aan u dabaaldegaynay iyo sidii aan usoo dhaweyn lahayn aana ku jirnay maxaa dhihi jiray daway aa usoo dhaweyn lahayn magacaygana waxaa dhahay maxaa ibraahim guule waana soo dhaweynaa in badan farmaajo waana ku faraxsanaa imaashihiisa wallahi caawda waxaan dareemaynaa farxaddeena farxad ka badan weli saan qof oo loogu soo dhaweyn south africa nama soo marin farmaajo aad baan usoo dhaweynay anigoo ah kadro warsame casiiri waxaan ku bilaabaa farmaajo oo caawa nagu taagnay oon soo dhaweynayo maasha allah magacayga waa sharmaarka arile dhabhaantii caawa shucuurteenna iyo farxadda lama soo koobi karo dhabhaantii dad aad u fara badan oo kala duwan oo nooc kastala soomaalida o dhan ka kooban ayaan kusoo dhaweynay aydros cabdixasan tv-ga caalamiga universal johannesburg qurbajoogta soomaalida ee ku dhaqan caalamka kana soo jeeda degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose ayaa deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen waxaa indhafiiqis loogu sameeyey 50 qof oo ka mid a dadka danyarta ee araggala kuwaasi oo ku nool deegaanka walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose cabdicasiis ibraahim axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya dadka qurbajoogta ah ee ka soo jeeda degmada walloweyn ee gobolka shabeellada hoose ayaa dhaqaale lacageed oo iska soo aruuriyeen waxa ay indhaha ugu fiiqeen dad danyar ah oo ku sugan magaalada walloweyn ee shabeellada hoose waxaana ay u wakiisheen guddiga badbaado 50 qof oo waayeello iyo caruur agoona isugu jira oo ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ee degan magaaladaasi walloweyn ayaa indhaha loogu fiiqay mashruucaasi oo ay fuliyeen dadka ka soo jeeda deegaanka walloweyn ee degan dalka dibaddiisa oo ka danqaday dhibaatada haysata dadkaasi guddiga badbaado oo ka kooban 7 xubnood oo ay u soo wakiisheen qurbajoogta hawshaasi indhaha loogu fiiqay dadka danyarta ah ee degan magaalada walloweyn ayaa hawshaasi fuliyey waa kan sheekh xasan maxamed macow oo ah guddoomiyaha guddiga badbaado iyo xubnaha guddiga badbaado oo ka hadlaya hawshaasi indhaha loogu fiiqay qoysaska danyarta ah ee degan magaaladaasi walloweyn islamarkaana dhaqaalaha indhaha loogu fiiqay ay bixiyeen dadka qurbajoogta ah ee ka soo jeeda deegaanka walloweyn ee dalka dibaddiisa ku sugan lacagtaasoo dhiibtay jaaliyadda rardaafeed ee ka nool adduunka
ملنا جزاكم الله خير الجزاء. هذه المحصلتان ميزان يوم القيام الى سينكو اولاد الى بارسون كوليو مال روسي ماكن الى سين بركايو مالك بن سبيده بدر شيء وخير له ان الهي سينسيو. هذا المحصلتان مطلبات جزاك هذا المشروع عن المشروع عن الكوليين وفجوك رولبين اكنو الادوك ما اهم هيئات مئه اسبيتال كان فوري بيرسون لسي بيرسياس لسين واي ديبي جالية بيردافات اما قردوشوك بيردافات يديرين وان سومريان قدي بدبادو او اللوين من روغو او لشقيا ويا سومريان بيرسيليون صدن ايشان قفوت قف كيو بقول يا 8 دولار يا واي لسي اسبيتال كان ساعد لسي هذه شي بار اتو هذه ويسيت اتو هذه دعوة الله مسكين ومعين وما قيز ما دماد ما شاء الله ما حد كواد وحايس كالها مولهين تيدا لما دم وحايس كالها مسؤولين تسرسر يوم ما موين كين مروياشين مسك حدودة كإماتي مساكين تقيم دكتور دل إستاغ مال كين سينو بشي رمضان أي إهد مركي قرب جوك تكسو جيدة ديغان كوالوين أي أفورين أصمايين سدح بقول إيكونتون قويس أوداد كدنيرتاه عبد العزيز ابراهيم احمد اوكي تي في يونيفرسال مغارده مقدس وركه كلي اي نو سو درين ورياشينا انا وها كميدا كلن كان وجيدكيسو ايا اها ميد لوغو سو دوينيه سفيردا ودنكا كينيا او فليس ودنكا ايران مروه رقيه احمد سوبو وحنا سو قبن قاويي او سو دوينتاسي كسو قيب غلاي قار كميدا جاليدا سوماليهد كنول ودنكا انغريسكا غارها مغارده لندن وهور كعايو غودوميها جاليدا مودن عبد الله اسلام الله waxaan sidoo kale halkaasii lagu casuumay oo ka soo qayb galay kulanka safiirada lagu martiqaadiyay marti sharaf ka socotay waddanka Ingiriiska ayagoo halkaasina goob joog ku ahaa sidoo kale mar ay kulankaasi ka hadlaysay safiirada Marwa Ruqiya ayaa waxa ka dhawaajisay arimo badan ayadoona qodobadeeda muhiimada ku saartay waxbarashada haweenka iyo waliba isdhexgalka bulshada gabar Soomaaliyeed oo safiirad ka ah ee dalka Iran isla markaasna gabadhaas waxaan ku soo dhaweeyay magaca Soomaaliyeed anagoo ah shacabka Soomaaliyeed isla markaasna anigoo ah gudoomiyaha haweenka ee jaaliyada Soomaaliyeed ee UK isla markaasna ah gudoomiyaha haweenka qaran haweenka Somali Mothers International Association waxaan ku soo dhaweeyay wada jir waxaan ku soo dhaweeyay Soomaalinimo waxaan ku soo dhaweeyay waji furan gacmo furan safiirad ruqiyo waxa loo soo dhaweeyay waxa way si Soomaali gabar Soomaaliyeed badama gabar Soomaaliyeed aqoon yahanada oo safiir ay tahay wadankana boqosho ku timid waxay jeclaadeen jaaliyada Soomaaliyeed meel ay joogan ba ama Kenya ka imaan ama Soomaaliya ka timaado ama wadamada kale ka imaan sida Ethiopia inay si wada jir u soo dhaweeyaan munaasabadan waa munaasabad aad u qaalib ah ayay tahay xafladan waa xaflad lagu qabtay Town Hall ka Walton Forest ee aniga oo gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed Cabdullaah Maxamed Cali Salaamullah waxa farxad iyo sharaf ii ah in aan munaasabadaas ka soo qayb galo kalmadii ku haboonaan aan ka dhaho marka waxa kala ugu maanta halka ugu martiqada waxay tahay waa qof oo dumar ah waa qof oo haay regard Soomaalida u hayso marka iyada dadka maanta aad u dhiri galisay nimankay dhiri galisay naagay dhiri galisay qof walba dhiri galisay waa qof cilmi leh waa dadkan way u baahan yihiin qof saas oo kale to waxay u baahan yihiin qof oo champion waxay u baahan yihiin especially dumarka waxay u baahan yihiin qof oo hadli karta qof oo waxyaabaha tacabka ay ku qabaan ka hadli karta aadana u mahadcelinaya jaaliyada balka qamaqaabadeeda aad u lahaayeen macnaha qasatan gabdheena oo ibarlo oo reeso iyo muxuu ahaa aan gudoomiyaha salaamullaahi markan dardaarankaygu wuxuu ahaa gabdhaha Soomaali hal siyo ma aragtay chance email kasta ku tagi hayaan haqa cilmiga xeerka xunaan ka dhaafno xeerka gabdhaha gudmada kamid ah aadi aadan wallahi umahad cilinaya Soomaalida halka joogan kulida Soomaalida haweenka Soomaalido joogan Ingiriiska iyo gabdhaha Soomaali oo dhan iyo odayaashi dhalinyarada magaalada joogan markan sidaas aan farxad yanaa aad ugu farxsan Cabdirashid Maxamed Cabdirashid Universal TV London magaalada Lascaanood ayaa markii ugu horeysay laga furay dugsi ay wax ku baro doonaan caruurta dhagoolayaasha ee ku nool magaaladaasi Maxamed Ismaan Cabdunuur ayaa warkani Lascaanood inoo soo diray
مناسبتنا وجدتها هي دافوركا اسكول اي وحكو باران دونان داد كنافادا غارهان كو آن وحمقل اي ماانتا كدع دي مغارادا لاس عانود وحانا مناسبتنا كسو قيب غري مسؤولين اي كمي دهايين قدوميه كحوغيانكا قوبال كسول قدوميها وحبران شادا اقوانيهان اي بلوشادا قيبه دا كلاكاديسان وحانا مرحلا ديه فروتان كاسكول كان اوصوم ريكاور بحيي مسؤولين تيهو كهو لنا سيدي اسكول كان لوغه هرقلن لها مغارادا لاس عانود الحمد لله وحانا اذو غفر احسن هاي إن أنا هاي نو منهج كيا أم برنامج كم كودي جلعين إن أنا تابرناي معلمين ديجان كذا شيء وياه أربعين ويلس كريسين وين الدارسين وحك قلب كودي وحن كلا وجدنا وما علينا هنا ورنتي أد ياد نقطة عجاري قلنا اللي رادو سهان ديفلوبمنت فكر كفرتان كيسكول كان على هاي أقوينهن شواهر عبد الله وكم إذا قرب شوك تديجانك أي أكون دراتي أسبابي هي كل في إن سكول كان لقفر مجال الله سعنات وحان أركي المها عن نافذة إن أول لوسو تشيدين مركي أنا أود دبجلا يعني المحي كود عضينا وحان أوجهي إن دتك قار كورنا يان أوكي دجاه الطبيب وحلوما هي محاد كربتها بلا محاوة مقلينة كوينة تشلعسن مارك تدكة تشلعسن لون حريستها إلى هاي كون حريسنية حقوق ده بلي آدميقة يتشمعية ده قرومها ده كودها حيسا سودة جسي أفريكانا غارهان وو سودة جسي إن عروف النافذة اللي داريالو داريال كأقوينة حاجة تعليم تأيتها هاي سامفال أهان قلب كودان مرادنين سامفال أهان الدوية ده انترناشنال كووحو سينكرو يا نور هادينينا لكن وحا وحا كصهري ونلوسو جوكسرينين حتى إننا إنو قدد أهانتيد صومالي أهانتين أينان أسو جيسنين وحا دانهين يداد كينيجين وإنان دريالين وإنان قعنسينين وإنان موجينين سيدا أوجد ويوحان ما انتو إمي سيدا أوجد ويوحان قرغيقو قطبرو عينان وقفر اسكول سيدا أوجد ويوحان إمي إن آن مدحد أغيسيو عروتن سيد هو إلى هاي الحاد كودي قدام ما يستري لوقفرو إسكول ده إن يجنا لوقفرو وسارتي أو بالانقادي حديد الكيل كيره إن إلده داشو إن أيدستو كيف قرينا هو حنو سمين النسام بودن هذا كله أنا لهاي إن أنا سمين وسمينه دو جارا يحرق جارا أو إسكول كال دحديسا وقلب كوكو هذا كيف قادنن إن شاء الله هدي لهينا لقب توحان وكين إن قف كوالفايد نيرسنا أقوم في عنوله ولا شقي مملكة سكولك يكيدك دوده بان ستوس وسارد عثمان الجبل كوس ورجعنا مملكة سكولك يقف كعثمان كان ورجعنا مملكة الجبل كا يكيدك ماذا تانك تشوفه إنه بلن قارينا إن أنو كانوا لكي لود سلها وأنا مركي كواد أبد مقالة الله سعانود أما قود هامبا قبل كسول لغي هرقليو اسكول نو عانو كلا محمد اسمان عبد النور تيفيق عالميقا يونفيرسل الله سعانود حفلة ده هديادو قاليا لغو قدون سينا يا عرضي براتي قرآن كريم كحفلة ده سيناوي كسو قيب قلين علمو الدين يا والدين ايا لغو قبتي مقالة ده نيروبي عاصمة ده ودن ككينيا محمد حسين محمد ايا وركني نيروبي نوغ صدري حفلتا قلنجبين تاه واي كو قلنجبينين ارداي غاريسا الى 17 ارداي او براتي حفظينتا قران كريم كا ايا وها لو قبتي حرونتا مدرسه تحفه الاطفال اي كو تالا حفدي اسلي مغالدا نيروبي وحانا كسو قيب غلاي علماء الدين معلمين والدين يمرتي شرف كلا قار كميد اه اردايدا دغاتا مدرسه ايا وها اي كو سو بندغن انت اي سوتاي حفلتا وحيابيه اي كبرتن مدرسه تحفه الاطفال قراني في قلبي دوما يا dadkii ka hadlay xafladan qalinjabinta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in caruurta la baro quraanka kariimka ah si caruurta ay u wanaagsanaato mustaqbalkooda ilaahay ba subhanahu wa ta'ala an kum mahadinayna naxmooyinka faraha badan uu noo garay ay kamid tahay maanta xafladan qeyrka badan ee aan joogno oo madrasadan tuhfatul atfal loo bixiyay oo kamid ah kitaab kitaabada tajwiidka ah ayaa loo bixiyay iyadoo haddana baraacatu istihlaal u ah in ilmaha meeshaan la keenay ay aflaxayaan
إن شاء الله سيدا لغا رجينيو دادال لغو بحية درتيد معلمين تنوحان سيدا أيود دادالين أولا نهاي سيد دادالا انت كوب قلن جبيو تضمي تضبط أرضي أهان إلهي سبحانه وتعالى ها حفظيو إلهي ها إلاليو dibaatooyin ka magaalada ka jira wadankii caalamka ka jira ilaahay ka xifdiya ka ilaaliyo baariyal ilaahay ka dhigo kuwa quraankii qabto oo sii xifdiyo oo ma taqaanaa meeshii laga rabay ka gaarsiiyo diintii akhlaaqiyadki ilaahay ha gaarsiiyo ugu dambeyntii maamulaha madrasada tuhfatul atfal sheekh ibraahim irshaad weedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ardayda qaar ka mid ah quraanka ay ku barteen muddo hal sano ah ilaahay baan u mahadcelinaynaa marka koobaad allihi subhaanahu wa tacaala nawaafajiyay xafladan lagu sharfay kitaabka ilaahay oo lagu weynaynayo subxaanahu wa tacaala halkan waxaa farxad weyn inoo ah in 17 arday aan ugu dabaaldegayna maanta qur-aanka kariimka dhammaysatay oo ka mid ah ardada madrasada tuxfatul atfaal ardadaas oo hadiyaad qaali aan guddoonsiinayna insha allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa waalidiinta usoo dhabaradeegtay muddo dheer insha allahu tacaala waxaa kaloon u mahad celinayaa macalimiintii waqtiga dheeraadka ku bixisay waxaa ka mid ah arday camaar cabdiqaadir la yidhaahda ee muddo gaaban oo hal sano gudaheed qur-aanka ku bartay ayaa ka mid ah gabagabadii xafladdan ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay barashada qur-aanka kariimka ah abaalmarino isugu jira kitaabo qur-aanka iyo hadiyado kale oo qaali ah maxamed xuseen maxamed universal t v nairobi markana gobolka togdheer munaasabad ballaaran oo lagu furayay carwada cusub ee laga furay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan waxaana ay mas-uuliyiinta ka warrameen muhiimadda ay carwadani u leedahay gobolka togdheer bashiir ibraahim ayaa warkani inoo soo diray mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka togdheer iyo maamulka gobolka ayaa si wada jira maanta xadhigga uga jaray carwo casri ah oo shirkadda turki style ka hirgelisay magaalada burco munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka carwadan ayaa lagu qabtay gudaha meheraddaasi waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba macaamiin fara badan oo ka dukaameysanaya carwadaasi cusub mas-uuliyiinta shirkaddan meheradda furtay ayaa sheegay inay keeneen dharkii ragga oo casri ah waxaana intaasi ku dareen inay dharka ka keenaan wadamada turkiga imaaraadka carabta tailand iyo weliba jhinaha mubaarig axmed maxamed iyo axmed muuse herer oo ka mid a mulkiilayaasha shirkaddan turki style iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadii furitaanka carwadan cusub maryahan aanu keennay ruuxaantii waa maryaha aad u kwaaliti fiican waxyaalaha aanu kaga duwannahay meheradii horu jiray waxaa ka mid a meheraddani waa meherad u gaara ragga maryaha aanu yimiinayno dhammaantoodba waa maryaha anagu aanu toos uga dalbannay manufacturiskii ama warshadihii soo samaynayey maryaha aanu yimiinayno 575 ama in ka badan waxaanu ka soo qaadannay dalka turkiga kaasi oon had iyo jeer u doorbidnay in maryihiisu ay kwaaliti fiican yihiin 525 soo haray waxaanu ka soo qaadanay dhammaanba adduunyada meel kasta oo aanu isnidhaanno waxaa keeni kartaan dhar kwaaliti leh meheraddan waa meherad aan u qaabaynay si heer caalamiya marka loo eego decorationka sida qaabkan u samaynay shelfiska iyo habkan u nidaaminay kastama shaqaalaha noo shaqaynaya oo ah kuwa well trainida waxaa kaloo dhiibinaa wax ka mid a moobilada kwaalitiga leh kuwa originaalka aan u keenay dharkii kwaalitiga yurub ay isticmaali jirtay oo originaala waan ka keenay tukri tailand dubay china oo weliba qiimahooduna noqon doono qiimaha ugu macquulsan nibaan la qaadi doono inaan discon gaara nila samayno alaabta ragga waaweyn kwaalitiga leh hadday noqoto dhallinyarta alaab kwaaliti oo aada u wanaagsan oo qiimahooduna aada u wacan yahay dadka waaweyn iyo dhallinyarta waxay u dooran jirteen hargeysa wax laga yaabaa inaad ka maarmi doontaan inaad hargeysa aad dib dambe u qaban meheraddan waxaa sameeyey niman dhallinyaro ah oo aan dhoofin oo togdheer buca ka shaqaystay xafladan loo sameynayey shirkadda turki style oo runtii ka mid ah shiraayiga ugu casrisan ee maryaha keena ee somalilan gaar ahaan gobolka togdheer farxad weyn bay ii tahay barasaab ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed diiri awxayd iyo xogeeyaha dowladda hoose ee burco cismaan maxamed sheekh cismaan ayaa iyagoo geestooda munaasabadan ka hadlay waxaanay aada u soo dhoweeyeen carwadan casriga ah waa markii u horreysay ee gobolka togdheer laga hirgeliyo carwo sidan oo kale heerkeedu gaadhsiisan yahay waxaanay dadweynihii maanta ka dukaamaysanay carwadani aada ugu mahadnaqeen mulkiilayaasha shirkadda turki style waa bashiir ibraahim universal t v burco
wararka kale ay noo soo direen wariyaasheennana waxaa ka mid a iyadoo maamulka gobollada dhexe ay horay xariga uga jareen garoonka diyaaradaha galgaduud airport ayaa maanta si rasmi ah uga degtay duulimaadkii diyaaradeed ee ugu horreysay, waxaana garoonka ku sugnaa maamulka degmada Guraceel, Waxgarad iyo dhallinyaro. Maamulka garoonka galgaduud airport Cali Yuusuf iyo mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda iyo marti sharaf kale ayaa warbaahinta la hadlay. Ummadda dhexda waad arkaysa, waa markii ugu horreysay diyaarad ka soo degato. Haddii ilaah yidhahna waa socod doontaa marar badan, waana ka shaqaynaynaa saas inaan haddii ilaah yidhahna ugu guulaysano, maantaba inaan ugu guulaysan doonno. Haddii ummaddana waa ku soo dhoweynayna gacmo furan. Middaan la yidhahda diyaaradda maanta ku soo degtana ahamiyad gaaray noo leedahay, waan sii doonnaa haddii ilaah yidhahdo. Waxaan ugu dardaarmaynaa ummadda deegaankani ayagaa dhistay inay ilaashadaan haddana haddii ilaah yidhahdo. Hadda waxaan ka warqabnaa una jeednaa hal qoryo wa lagu daafica lagu daawardina kama jiro caradan, waan amni ay qabto waay maxsaasa keenaya. Waxaan soo dhoweynaynaa cid allaal ciddii danaynaysa. Hore waxaan u sheegay hal bil inaan wax lamfi laga qaadi doono ciddii ka soo degtay. Airbor galgaduud diyaaradda ku soo bilaabatay si sharaf leh, annaguna aan u soo dhoweynay si sharaf leh. Isagana waxaan ka codsanaynaa, waana maqli doonaha, inuu caalamka si fiican u gaarsiiyo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa gacmo furan, saasaan ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Guraceel Xuseen Salaad Moolif ayaa sheegay in horumarka bulsho kasta ay ku xiran tahay amniga, loona baahan yahay in shacabku ay ka shaqeeyaan. Inaan soo dhoweyno diyaaraddii ugu horreeyday ee ka soo degta garoonka galgaduud airporti, waxaa u sabab ayaa la dhihi karaa markaan xasuusanno in diyaarado iyo garoomo la furo oo ganacsi lasoo kordhiyo nabadgelyada meesha ka jirto, kaabayaasha dhaqaalaha oo ka mid yihiin airboorradu in lasoo kordhiyo, degmada lagu soo kordhiyo, waxaa u sababa nabadgelyada meesha ka jirto. Nabadgelyadana waxaa ka shaqeeyey oo sabab u noqday dadka dego gobollada dhexe ayagoon u kala harin. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel. Markana warka dibadda. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo booqashada ku tegay waddanka Britain ayaa magaalada London ka sheegay in loo baahan yahay in wadaxaajood lagu dhameeyo colaadaha ka taagan waddanka Siriya xilli uu la kulmay adhigiisa waddanka Britain Philip Hammond. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warkani inoo diyaariyey. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka John Kerry ayaa markii uu yimid magaalada London intii aanu ka ambabixin waxa uu kula la yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain Philip Hammond, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowraha ugu badneed arrinta Siriya colaadeeda iyo sidii lagu soo afjari lahaa. John Kerry iyo Philip Hammond waxay isla soo qaadeen in loo baahan yahay in qaab diblomaasiyadeed la soo cusboonaysiiyo oo loo maro sidii loo dhammaystiri lahaa colaadda dalka Suuriya ka socota, taasoo ay sheegeen in markaa lagu hor istaagi karo qaxootiga faraha badan ee dalka ka baxay oo intooda badanna ay ku soo hayaameen qaaradda Yurub, haatanna dhibaato xoogliye ay reer Yurub arrintaasi ka haysato. John Kerry iyo weliba Philip Hammond waxaa kaloo isla soo qaadeen arrinka cusub ee ah Raashiya oo dhinaca milatariga ka taageeraysa waddanka Suuriya, taasoo ujeedooyin badan lahaan karta oo iyadana arrimihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd. John Kerry waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waddamada reer Yurub ay iska wada kaashadaan qaabka iyo sida loo joojin karo colaadda dalka Suuriya, islamar ahaantaasina taasi ay noqon doonto mid hor istaagta in qaxooti fara badani ay dalkaasi ka soo hayaamaan. Waxa uu tegay magaalada Berlin, halkaasi oo madaxda Jarmalka kula kulmayay iyo madaxda kale ee Yurub, iyadoo weliba toddobaadka soo socdana la filayo in hogaamiyaasha reer Yurub ay kulmaan oo ay kulan degdega ka yeeshaan arrinta ku saabsan guud ahaan qaxootiga, gaar ahaana reer Suuriya oo ku soo batay qaaradda Yurub, oo weliba reer Yurubna ay ku murmeen qaabka iyo sida loo qaybsan lahaa oo waddamada qaar ay diidan yihiinba inay qaxooti qaataan.
جون كيري waxa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in dalka Suuriya diblomaasiyad arintiisa lagu dhameeyo waxa kale oo uu ka hadlay arinta Raashiya oo uu sheegay in Raashiya lafteeda imanka u muuqato in ay taageerayso Suuriya oo markaas ay dagaal kula jirta kooxaha kale ee mucaaradka iyo dhinaca kale oo loo arko Raashiya inay tahay mid iyadu dagaal kale soo horjeeda fiditaanka Islamic State ay sii fidayaan ilaa iyo dad ka badan 200 kun ayaa ku dhintay dalka Suuriya culadiisa ilaa iyo 4 milyan oo ay ka qaxeen oo dibadda ay u baxeen malaayiin kalena waxay ku dhiman yihiin wadanka Suuriya gudahiisa tan iyo markay culaduhu ka dhaceen 2012 waxa daba la filaya reer Yurub kulankooda waxyaabaha ka soo baxa iyo qaabka loo mari doono dhinaca diblomaasiyadda ee la doonayo in lagu soo xakameeyo ama lagu soo afjaro culada 4 sano badan ka socotay wadanka Suuriya gudahan waa naginta daawadeela warkii caalamka aad ka daawanaysan TV ga Universal tan intaan warkan mid la mid ah kulmi doona waxaan dhamaanteen baydin kaga tagayna sida